ayadoo bishii Ramadaan ee barakaysneed lagu jiro ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Buhoole u diyaar garowga ciidda Ramadaan waxaana sidoo kale aad looga dareemayaa dhanka ganacsiga isla mar ahaantaana ayadoo magaalada Buhoole ay safarada uga kala yimaadaan magaalada Boosaaso Berbera iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka Soomaaliya hadaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Buhoole oo ka warbixinaya dhulka ay safarku uga yimaado iyo goobaha ay u sii kala raraan bariga iyo sida kale wajale meelo badan soo looga yimaado oo maarta qolbaha kamida oo madalkaba een dubay een marka waxaan ku bishaareynaa idayideeda wanaag iyo barxad iyo dadka dad Soomaali meel kasto ay joogan ba inaan ugu bishaareyno anagoo dharka qiimaha kala difayna dadka u naxariisanayna een qiimaha ma garanaysaa wadiina kela ay sanad seen ku waayay wallahi aad buu waayay aad iyo aad buu waayay Soomaaliga waa laftiisa dawa lagu iibinayaa la waa loo rogayaa sabab loo rog buu leeyahay leeyba loo rogayaa dii magaalada Soomaalida marka waxa weeyaan xilliga tawadaanta la iibinayay darka iyo alaabo kale baqaradaba maxay ahay afruun kale oo kala galo marka ana waxaan iibinaa darka waxaan haysanaa carruur iyo carruur bilan marka darku sidaa ii weydiisay waxa nooga yimaadaa meelo kala duwan oo kamid ah gobollada Soomaaliya iyo dibaddiisa labada marna waanu dibsannaayo dad maxayda wakiilaaba noo soo dira marna anaga raadsanno mushkalaha iyo xamarka miyir simid anaga raadsanno soo naqadsano ileeda iidoo kale anaga raadinna xagga mawkilba in jooga in soo iibiyo alaaba wakiilaa noo jooga meel kasta oo kalta noo jooga boosaas hargeysa mushkisho iyo dubay iyo nairobi oo dadka qaarnoodaygu dadku khalad bay fahansan yihiin shayga waxaana laga soo siiyaa dollar metelan een shaygan een dirsinkana laga soo siiyo ama kartoonkana laga soo siiyo $200 een marka aan shayga u qaybino uu dollarku maan ku qiimeynaa ee uu shaygu ku qoristo $20 waxaan siinaa $22 $2 baan saarnaa marka dadku cabashadan ay muujinayaan qofku hadduu inta dollarka sarifto lagaga sarifto lacag gaabana kaasha oo haddana uu siyaa dhar ku iibso waxaa loogu dhufanaya gacanta dambe marka waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay sarkigu waa dollar baan soo siina $2 baan saarna dadkana $2 aan saaran marka siinayna hadduuse qofku lacagta soo sarifto oo $2 million iyo boqol loogu sarifo waxaa dhow isagoo cash sita marka meheraddii kala tagay ergey waxaa laga waxaa loogu dhufanaya $2 million iyo $300 saasaa lacagtiisi ku yaraanaysaba aad baan mashquulsanahay shaqadan ugu badan tahay bilihii ugu mashquul badnaa waxaa jira aad ayuu shaqada badnaa aad ayuu shaqada badnaa oo bishii Ramadaan ciid kilo diyaar garay ciid kilo diyaar garay dadku waxay ku xusayaan si ay ciidda uga qaybqaadan lahaayeen saasi iyo wajare iyo waana loo keenayo iyo hargeysa iyo aad bay dadku ku leeyihiin sida ay baxaan maanta intee shay maanta aad ku tumaalay arti aad ku tumaalay waxaana muddooyinkii dambe si xoog leh looga dareemayay dhanka ganacsiga magaalada Buhoole maxamed cali bile telefishinka qaranka soomaaliya buhoodle